waxaa isku imaanay maantay inaan xusno oo maartay qurubtayna aysan ka go'in oo xusiisano dadkii naga shahiiday nooga baxay dagaalkii aan galnay oo ahaay dagaal la gala midka ugu wanaagsan uguna qiimo badan intayna noolna aan tamaninayn inaan ku dhimanno. intaas ayaa maanta iskugu imanay. runtii waxa waa in raggaasoo qurubtayna ka go'imaan cadowgii ayaga naga laayay, annagana haddaan dagaal kula jirno ayagana insha allahu tacaala weligayna waa u diyaarsanaanaynaa. waxa maasha maanta boorka noogu dhegan waa dadkii shuhadada ahay qayb ka mid ah. waxa waayeen xuskaynuna awalan wuxuu ku saabsan yahay shuhadadii maarta laga soo bilaabo ilaa shuhadadii nabiga calayhi salaatu wasalaam xilligiisii ilaa yowmina haadaa. intii shahiidoo dhan ayaan xusaynaa dhammaan anagoona kala reebayn oona kala farqinayn. wax kasta oo diinka u shahiiday ayaa maanta xusaynaa. weligaynana waan xusi doonaa hadduu ilaahay yiraah. waxay baxeen raggaas oo ayagoo diinka iyo dadka iyo deegaanka u damqana ayay naga baxeen. annagana waxa waaye waxay naga mudayeen inaan u ducayno. waxa waaye waxay ka tageen oo ay timahaya aan ka warqabno shahaadadu marka xaqay nagu leeyihiin. waxa uu yiri nabiga calayhi salaatu wasalaam, man sanaca ilaykum macruufan fakaafihu, qofkii wanaag idii sameeya u baagtoomu yiri, macnaha u abaalguda. alxamdulilaahi ilaahay ayaa mahadle iskale ugu kulmiyey makaankan anagoo islaama. shahaadadii aynii qaaliga ahayd oo hortaayna nasiibsatay aan u kulannay inaan u ducayno aan xusno ilaahaygii nagu kulmiyey ayaa mahad iskale. alxamdulilaahi ilaahaygii macbuudka ahay xurriyad loo baxshay oo laga reebay khawaarijtii maskaxdayna kala qoomtay ilaahaygii naga dulqaaday la fahansiiyey in diinta ilaahay iyo sunnada nabiga iyo aayaadka qur-aanka oo ilaahaygiina soo xusiisiiyey midigtana ku qabsannay ficil iyo wax kastaba maal aan ku bixinay ilaahaygii nagula jiray oo khawaarijdii laga dulqaaday xurriyad aan isku nimiday ayaa mahad weyn oo la gaari karin oo xusiis mar kastaba qalbigaana ku soo noqnoqonay ayaanagu mahad haynaa. mahirin waane iyo wacdiba culummada ayaa noo soo koobtay ujeedka meeshaan laysugu yimidna waa mujaahidiintii horay looga shahiiday ilaahay jannadii ha u waasay. annagana dibadood ilaahay lama fidnaayo, kuwii shahiidana ilaahay yaa naga dhigo. walaalayaalo, dadkaas qaaliga ah sababtii u shahiideen waa midda maanta ku sugana oo ah xorriyadda maanta haysan. xaquuq haddaan maqasho waa midda maanta haysan. ma ahan adaa cabuursan wax xaquuqa ma haysata wax kastoo haysata. maanta waxaan nahay dad xor ah, deegaankooda joogo, wax waliba oo samaan ah isdhihi karo na ku dhaqmi karo. laakiin saddex sano ka hor intaanu meel iskugu imaan karin maxaa loo danana ma dhihi karin. ilaaha mahaddaas leh waxay u shahiideenna waa inaan xaquuqda maanta haysana aan helno. waxaa ogaatiin dad soomaaliyeed oo annaga lala mid ah oo inta xaquuq haddaan haysano ana haysan ayaa jiro. dadkaas soomaaliyeedna ilaahay ha ka dulqaado shartooda iyo dhibaatada ummadda soomaaliyeed ku koraayaan qolada khawaarijiga.
annagana waxaan la laga rabaa in garab iyo gaashaan iyo dad ku tashadaan aan noqon qof kasta oo Soomaaliya oo qawaarijigaas wax u dhibeeydo aan garab siino hoo iyo soo dhawow baan ku garab istaagno waa aad ammaan u mudan culimada soo qabaqaabiday nimankan fikridooda horaan u aragnay maantay ka bacdina inay na qaldi doonaan lalama ahan wixii diin lalagu qaldaho maantay ka bacdi soo galo waddanka ayna culimmadu waa in waxaan ka rabnaa inay farta noogu fiiqdo annaga isdhaafinayn waxay nooga mid noqonaan waxyaalaha ku jirka doonanayn qolada qawaarijiga sida culimadu sheegtay haddaad dishana waa jannaa kugul yaa la yiri haddii ku dilaanna janno bishaaro bishaaro inagoo ka jawaabayna baahida macaamiisheenna waxaan ugu bishaareynaynaa in IBS Mobile Bank app lagu soo kordhiyay adeega cusub adeegyada cusub ee aan soo kordhinay waxaa ka mid ah Local Bank Transfer adeegan waxa uu kuu sahlaya inaad si fudud oo degdeg lacag ugu diri kartid dhammaan bangiyada dalka adigoo isticmaalaya taleefankaaga gacanta International Bank Transfer adeegan waxa uu kuu sahlaya inaad lacag u diri kartid bangiyada dibadda gaar ahaan kuwa dalka Kenya adigoo isticmaalaya taleefankaaga gacanta Mobile Money Transfer adeegan waxa uu kuu sahlaya inaad si toos ah lacag ugu diri kartid adeegyada lacag dirista mobilada sida M-Pesa, Airtel Money, and Telkom IBAN information waxaad si fudud ugu ogaan kartaa IBAN nambarada koontooyinkaaga IBS adigoon tagin xarumaha bangiga IBAN waa nidaam caalami ah oo heshiis lagu yahay kaasoo aqoonsi siinaya koontooyinka bangiyada una fududeynaya macaamiisha inay ku diri karaan laguguna soo diri karo lacaga kala duwan facility information adeegan waxa uu kuu sahlayaa inaad si fudud ula socon karto macluumaadkaaga la xiriira maalgelinta iyo deymaha kana ogaan karto dharaaqyadaadii ugu dambeeyay ee lacag bixinta iyo xilliyada lacag bixinta ku maamulo xisaabtaada sida kuugu habboon adigoo isticmaalaya IBS Mobile Banking ku dooro sahlanaan degdegsiimaya ammaano kala soo da Google Play ama App Store-ka ku xirnow IBS Bank